waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadood wararkay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha tirada kasii degay ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ayaa xadhigga ka jiray laabrari loogu magacdaray. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxay shirkoodii ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadleen arrimo kala duwan oo la xidhiidha ammaanka dalka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Nimirada Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag ayaa shaaciyay inay taageersan yihiin shirkii hore ugu dhawaaqeen guddiga beelahaasi. Barasaabka gobolkaasi Sanaagna wuxuu xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Togdheerna waxay fariin u direen madaxweynaha la doortay Soomaaliland. Darawalkii madaxweynaha xilka kasii degay ee Soomaaliland Cabdi Cabdillaahi ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in darawalkaasi tahriibay. Shucuurta Islaamka ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa si adag uga kacdoontay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu ku sheegay in Qudus noqon doonta caasimada Yuhuudda. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan kulanaan ku nasanno qadar xayaysiisa.